And USA program or idin ka imanayasi tosa tempo afrik tv maalinti todobaad ama programki todobaad maanta ay tahay taariikhdu bishii tobnaad 19-kii 2018 waa maalin jimca waa todobadii iyo barkii habeenimo ee Minneapolis Minnesota waqtigeeda maanta programka waxaan idinku talagalay laba arrimood oo aanu kaga hadli doono programka oo ah socdaalka wakiilka Somaliland ee Maraykanka Mr. Bashir Goode oo Minnesota inala jooga oo aynu ka faallon doono socdaalkiisa iyo waxaynu ka hadli doonaa oo kale DP World iyo Somaliland xafladii maalintii dhaweyd ee u qabsoontay iyo weliba arrin saddexaad oo ka hadli doono oo ah iyadna oo aan hadhow gadaal inii ka sheegi doono insha allah marka hore waxaan ila fadhiyay studioga walaalahayga maxamuud geed wareeshe iyo fuad cabdi ismaaciil innagoo su-aalaheenna gudagalayna marka hore waan idinku soo dhaweynayaa studioga ambasadorki bashiir goode baa inala jooga oo minnesota soo caga dhigtay shalay isagoo aynu aada usoo dhaweynayno maxaa socdaalkiisu muxuu daaran yahay bay kula tahay maxamuud fuad aad baan i salaamaya dhammaan madaxwe soomaaliya meela joogtaba joogaanba waana fadaad ismaaciila wallaahi weygii hore weyna kii casumnay ee u yeednay guddigii ay qabanqaabada laba nimo kamid oo guddoomiyihii iyo xubin kamida waxay noo sheegeen inuu u imanayo inuu communityga barto inuu hoggaan communityga u sameeyo inuu xafiis u furo sidaas ayay noo sheegeen weli wax cad lama hayo laakiin dee weli cid aragtayna runtii ma jirto anigu intaan ogahay marka waxaan u malaynayaa un inuu dee communityga inuu isbaro oo kujaaliyadda reer somaliland ay ugu badan maraykanku waxay joogaan minnesota inuu dee communityga isbaro oo xidhiir la yeesho oo uu dee dadkana barto inuu yimid baan u malaynayaa iyo dee hadallada ay noo sheegeen labadii nin ee ka socday guddiga qabanqaabadu waa maadsantahay maxamuud maxaad ku dar leedo waxaan filayaa berito waxaynu leenahay baan umalaynaya xaflad communityga somaliland iyo wakiilku ay isku arkayaan habeen dambe dhacaysaa kulley adi adreska inoo haya adreska ha waxaynu filaynaa dee markaan la kulanno inuu soo bandhigi doono barnaamijkiisa uu ku hagayo xafiiska somaliland ee u s a iyo wuxuu ka damacsan yahay infact jaaliyadaha somaliland iyo qaabka ula shaqayn doono halkii ay waxay wada qabsan karaan siday u midoobi karaan bal waxaynu dhegaysan doonaa bertole political programkiisa iyo programkiisa siyaasadeed iyo kiisa jaaliyadaha uu ku wajahayo insha allahu wuu inala joogaa dee waynanu soo dhoweynanaa habeen dambena waynu ka qaybgeli doonaa xafladda inagoo lafteenu qaybteenii xagga saxaafadda qaybteedii ka qaadan doona insha allahu waxaan leenahay safir soo dhowo imiga wuu inala joogaa halkan minnesota marka dee bal britolan dhegeysanna barnaamijkiisa waa si fiican dee britolan kolley eegi doonaa proposalkiisa aadna waan usoo dhaweynaynaa adreska hotelku waxa weeyaan waa hotelkii hore loo odhan jiray ramada hotel ee ku yaalay north east minneapolis industrial boulevard magacii baa laga bedelay marka waxaa la yidhahay iminka delta hotel baa la yidhaha haddaad google garayso delta hotel north east minneapolis wuu kuu soo baxayaa adresku waxa weeyaan waa 1330 industrial boulevard minneapolis minnesota marka xafladdu waxay bilaabi doontaa toddobada maqribnimo ama toddobada galabnimo ilaa iyo habeenka oo dhanbay soconaysaa wakiilkana waynu ka rajaynaynaa inuu inoo soo propose gareeyo wixii tala iyo tusaale uu inoo wado maxamuud minnesota maxay ka rajaynaysaa baad isleedahay oo wakiilka aynu gaar ahaan uu minnesota ahaan nagala hadlo amba inoo propose gareeyo sidaynu ognahayba minnesota waa gobolka jaaliyadda ugu ballaadhan ee reer somaliland ay degan tahay waynu ognahay
ay muhiimad gaar ah u leedahay jaaliyadihii kale ee degeeska Afrikana aad buu joogaan moogtahay marka maadaama jaaliyadu ugu badan yahay Soomaaliland ay degan tahay waxay u tahay munaasabad gaar ah u tahay isagu inuu horta marka hore bulshada barto hadii aynu jaaliyadeena eegno wayna ognahay jaaliyadeena xisbiyadii iyo kampeenkii siyaasadeed iyo wixii aad buu kala qayb qaybiyey kala qaybtan kala qaybsanaan xoog leh baa ku jirta bulshada marka waxay u baahan yihiin in la ururiyo in waxoogay organization oo qaab dhismeed loo sameeyo community shaqaysa la sameeyo cid marka hoggaanka u qabata la sameeyo marka waxaan ka rajaynaynaa inaanu isagu wax laga yaabo inaanu isagu qaadan go'aanka wax lagu dhisayo laakiin uu isagu taageero haddii bulshadu iyadu is ururinayso oo ay cid magacaabanayso oo cid dhisanayso inuu taageero dee waa muhiim oo waxa weeye mas-uul sare oo dowladeed maadaama mas-uul sare oo dowladeed yahay waxay ila tahay inuu fursad uu awood u leeyahay galaangal u leeyahay uu ku ololeyn karo inay bulshadu is abaabusho oo madax dhaqameedkeeda haddii ilaahay kuleeya aqoon-yahankeeda dhallinyaradeeda inta laysku yimaado lays abaabulo dabeedna la sameeyo nooc organization ama community shaqaynaya in la sameeyo waxaanu filaya inay taasi suurtagal tahay waad mahadsan tahay fuad arrintaa maxaad ku dar oto de waxa laga filayaa wax badan wax aad u badan baa laga filayaa in reer Soomaaliland in dal iyo dad diba joogaba runtii de isku duubni baynu doonaynaa horumar baynu doonaynaa wixii innaga inagaga aadan dalkeenna aynu qaban karna inaan qabanaan doonaynaa in badan ayaa safaaradda Soomaaliland ama qunsulka Soomaaliland run badan aynu ka dhutiyeynay waxyaalaha ugu badan ee aynaan uga midhadhelin xidhiirka dad Soomaaliland iyo Mareykanka waxaa ka mid ah arrimahaasi xidhiir la'aan badan iyo wada shaqayn badan oo ka dhaxayn jirin communitygeena iyo xafiiska Washington waxaan ka filaynaa in safiirkan cusub waa yimid waan soo dhaweyn u mahadsan yahay inuu dadka aad u dhageysto waxaan ka filaynaa inuu dadka aad u dhexgalo in uu dadka waxaa jira qaybo badan oo bulshada ka mid a ururka haweenka reer Soomaaliland inuu xidhiir la yeesho oo uu la kulmo ururka dhallinyaradaan rajaynaynaa in la kulmo waxaan rajaynaa odayaasha magaalada inuu la kulmo waxaan rajaynaynaa ganacsatada reer Soomaaliland inuu kulmo waxaan la rajaynaa aqoon-yahaniinta la kulmo inuu dhammaan bulsha qaybaha kala duwan ee bulshada la kulmo inuu xisbiyada la kulmo horta wadajir inuu dadkaasi ula kulmaan rajaynaynaa waxaan rajaynaynaa inuu iska ilaaliyo in gruub yaroo gaar ama koox yaroo gaare ay qoorta iskaga duubaan oo cid kaleba yacnihii laga fogeeyo taana waanu waan uga hanweynahay waana rajaynayaa inuu taa ka badbaado waxa aanu ka filaynaa inuu dadku wada hadalka uu inoo furo uu noqdo dhegaysta fiican good listener fiican inuu taageero wax kasta iyo wixii jaaliyad ahaan aynu ku kordhin karayno dalkan waynu la soconaa dalkani waa states weeyaan jaaliyadda Soomaaliland ee Minnesotana waa jaaliyad aad u adag oo xidida badan ku leh gobolkan Minnesota inuu aad dadkaasi markaa uga faa'iideysto inuu ka faa'iideysto haldoorkeena uu ka faa'iideysto si ay markaa xidhiirkiisu u fiicnaado waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo isku keene dadka isku ururiya wuxuuna ka bilaabi karaa taasi hadda habeen dambuu bilaabi karaa magaraysa talaabada ugu horeysa waa taasi waxaan rajaynaynaa inuu dadka dhageysto hadday su'aalo qabaan uu uga jawaabo uu open u noqdo magaraysa dimuqraadiyaduna waa sida waxaan rajaynayaa inuu kalsooni qabo uuna qabaa ah inuu dadka dhageysto dadku su'aalo badan bay hayaan baa laga yaabaa inuu dhageysan karo su'aalaha uu dhageysan karo dad badan waxay leeyihiin waa inaynu time siinaa oo lala shaqeeya which is good idea in lala shaqeeya laakiin waxay ku xidhan tahay sida uu isagu u abaaro inuu communitygeenaasi runtii isku haya dee uu isku wado guushiisuna waxay ku xidhan tahay bashiir hadduu doonayo ka midhadhaliyo hawshiisa waxay ku xidhan tahay siduu dadkeenna u ururiyo iyo siduu u noqdo liider dhageysanaya qayb kasta oo ka mid a bulshada reer Soomaaliland waad mahadsan tahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waa kulley waynu ka filaynaa inuu howlaha iyo howlo ka badan baynoo qabto bashiir waa aqoon-yahan waa liiderkeennii Mareykanka
waa ninkii na hagayay qoladii washingtonna wuxuu kula hadlay maalintii dhaweyd videogaana daawaday message aad u fiican buu ahaa runtii oo uu yidhi if you rally behind me haddaad aniga isoo dabagashaan oodee caawisaan oodee la shaqaysaan ictiraaf iyo ka badan buynu keeni karnaa laakiin gacmo wada jir bay wax ku qabtaan in lala shaqeeyo waanu kaalmeyno isaguna uu nahago oo uu minnesota ahaan waxaan ka rajaynaynaa inuu bal haddii aanu ahayn xataa miniska xafiiska lagu furayo inuu bal ka qayb qaatay abaabulkeeda iyo leadershipka xafiis waynu u baahnaa minnesota inaynu ku yeelano rasmiya oo somaliland community ah waynu u baahnaa marka aynu ka gudubnabo mawduuca hore arrinta xafiiska arrinta xafiiska waxa yar ku dari lahaa hal daqiiqo arrinta xafiisku haddii ay tahay in safiirku uu inoo furo xafiis sida ugu fiican ee lagu furi karaa waa in horta dhammaan lala tashadaa qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool gobolkeena minnesota waa in marka ugu aydho ma filayo xafiis uu imikuun isagoo yimid minnesota dadkii badankiisiina wara arag qaybihii bulshadana wara arag furidda xafiis sidaa deg deg loo furaa waxay tahay runtii tufashil keeni karta marka waxaa aniga ila tahay in wakhti ay qaadanayso maalmo ah ama haddii uu sii joogayo haddii kalena inuu imika bilaabo inuu la kulmo qaybaha kale ee bulshada isku keena bulshadu markaa magaalada joogtaa ay iyagu doortaa dadka markaa hogaanka u noqonaya waayo iyagaa oogdee moog tahay oo iska dhaxoog waamaadsantahay anigu wuu dhameeyey kolley gacmo wada jir bay wax ku gooyaan marka inaga iyo safiirka wakiilka somalilan iyo inaguba waxaan rajaynaya inuu wada shaqeyno oo aynu gubanka midha dhalin karnaa wixii aynu u baahannahay insha allah mustaqbal waa si fiican insha allah waad mahadsantihiin safiir waan kusoo dhaweynaynaa bashiir good kusoo dhawo minnesota insha allah habeen dambena waynu kulmi doonaa waanan insha allah soo dhaweynaynaa waxay tala iyo tusaale eed noo soo fidinayso mawduuceena labaad aynu u gudubno oo ah xafladii maalintii dhaweyd ka dhacday madaxtooyada ee ku saabsanayd dp wall iyo somaliland ee madaxweynuhu goobjooga ka ahaa ee lagu dhagax dhigayey amba lagu daahfurayey waxqabadka amba constructionka dhismaha arinta wadada aan yaanan odhane dekada berbera maxamuud bal nooga waran arintaasi sida u dhacday iyo naturkii amba wixii ay ku saabsanayd xafladaasi guud ahaanba iyo wixii heshiisee la galay horta aad baad si ka umaadsan tahay waxay ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimay oo aqalka madaxtooyada ka dhacday oo ay kasoo qayb galeen haldoorkii iyo mas-uuliyiintii somalilan sida markaan arkay xafladdu sida u dhacday oo kow ka ahaa madaxweynaha somalilan madaxweynihii hore ee saxeexay heshiiskee masiraanyana uu fadhiyey iyo haldoorkii kale iyo mas-uuliyiinta kale somalilan sidoo kale waxaa marti ku ahaa suldaan oo ahaa madaxa dp world iyo madaxii qoladii qandaraaska lagu siiyey qoladaasoo la yidhaahdo shafa alnahda waa combany qandaraas lagu siiyey inuu isagu dhismaha fuliyo waxaan umaleynaya waxa laga leeyahaysnaa imaaraadka carabta oo nin caraba la socdo saxeexayay marka horta intay u dhaxaysay intaa saxeyd waxaa iga muuqatay calankii ethoobiya meesha uu yaalay oo uu ka dhex muuqday laakiin cid kamay joogin siduu markii dambe madaxweynuhu sheegayna ethoobiya ra-iisul wasaarihii ethoobiya wuxuu ku mashquulsanaa dhismaha xukuumaddiisa iyo isagoo challenges badan oo gudaha ka jiray oo xagga gudaha siyaasadda ethoobiya gudaha ku mashquulsan yahay sidaas ayuu madaxweynuhu sheegay laakiin waxa caddayd inaanay ethoobiya markaas meeshaa joogin qayb 19% 19% way ku leedahay heshiiska sidoo kalena waxaa ethoobiya laga filayay in ay bilowdo dhismaha isku xidhaya jidka isku xidhaya berbera iyo wajaale oo ay lacag ilaa $80 million inay bixiso ayaa iyadna laga filayay sida heshiiska ku jiro weeye marka taasna dee waxaan filaynaa bal in mustaqbalka dhow ethoobiya laga wardooni doono oo ethoobiya goortay bilaabayso iyo waqtiga la bilaabayo marka xaflad weyn bay ahayd madaxweynuhu uu ka hadlay
wuxuu ka hadlay muhiimadda ay u leedahay dekedda berber oo la ballaariyaa geeska afrika oo dhan. Taana waynu ognahay dhammaanteen inay muhiimad gaara u leedahay, especially ethiopia oo ah dal weyn, walow dekedo badan oo ay magacaasab ay hadal hayaan inay iyada lafteed wax kala soo degeen, laakiin ethiopia sidaynu ognahay hal dekedii kuma filaa. Waa dal ballaaran, wuxuu u baahan yahay geeska afrika dekediisa oo dhan inuu wax kala soo dego, because dadkiisu waxay magamarayaan 100 million oo qof, dhaqaalihiisu waa koraya, soo garamis. Marka waxay ka mid noqonaysaa, umaan filaya haddii heshiiskeena hirgalo, meelaha ugu muhiimsan ee dekeda berbera, meelaha ethiopia isticmaali doonto, ma rajaynaya insha allah inay noqoto. Shacabka reer somaliland iyo dal ahaana, maalgelinta dekeda berbera muhiimad gaara bay u leedahay. Haddii sida heshiisku dhigayo loo hirgeliyana, waxaan umalaynayaa shaqo abuur iyo waxyaaba badan, dhaqaalaho kobca iyo dhaqaalaho wax ka tarto ayay kusoo kordhin kartaa. Marka xafladdu waxay ahayd keliya isku soo duub, waxay ahayd xaflad lagu dhagax dhigayay bilaabista ballaarinta dekeda berbera ay ahayd, iyo inuu goobjo ka ahaado shirkadii qandaraaska lagu siiyey inay heshiiska fuliso. Laakiin dee kulle waxyaaba badan oo marka dambeyn ka wada hadli doona jirta, suldaan ma soo bandhigin exactly timetable-ka uu bilaabayo dhismaha iyo waqtigay qaadanayso inoomu soo bandhigin. Taasna waxaan filaynaa inuu soo bandhigo, waxaan ogeyn oo wasiirkeena arrimaha dibadda iyo dowladdu ba ay sheegtay in dabayaaqada October uu exactly bilaabmayo dhismihii ballaarinta dekeda berbera. Marka waxaan filayaa in timetable-kiina ay soo gudbin doonaan, laakiin xafladdu saas istay u dhacday waa sidaasi. Waa mahadsan tahay Fuad. Horta xafladdu xaflad qiimo badan bay ahayd. Waxay ahayd xaflad dabaaldega oo loogu dabaaldegayay maalgashigaasi jamhuuriyadda Soomaaliland u baahnayd oo helnay. Dalkeenu wuxuu aad ugu baahan yahay maalgashi aad u weyn. Tani markaa waa dabaaldeg bay ahayd furihii ah oo tusaysa wadamada dunida oo dhan inuu Soomaaliland tahay wadan nabada, wadan xora oo investment lagu samayn karo. Waa run weeyaan oo waa dhagaxdhigii baa la bilaabay. Dhagaxdhigga ha la bilaabay, waxaa la bilaabi doonaa ilaa October dabayaaqadeeda. Waa 400 mitir baa la samaynayaa inta dowladda dekada cusub lagu beerayo. Ilaa afar boqol iyo waxooga milyan waxaa bixin doonaa DB World baa bixinaysa. Markaad isku soo duubto, waxay ahayd un isi iibin iyo hambalyo loo hambalyeynayo in ay DBD investment inooga sumaysa. Dalkeennuna aad buu ugu baahan yahay. Taasi waxay noo furi doontaa abaabada in wadamo kale iyo hay-ado kale oo international investment inooga sumeeya. Wadanka iminka la yeeraahdo Portugal ee ka mida Yurub ka mida, waxaa ku dhacay in dhaqaale darra ku dhacday. China ayaa investment ku sameynaysa billions and billions of dollars. Haddana waa wadnihii Yurub ku yaala. Taas waxay ku tusaysaa dekeduhu inay yihiin meelaha ugu waaweyn ee laga bilaabo investmentiga wadanka. Ethiopia waa 100 million waa run. Haddana sanadkii waxa ay dhoofiyaan 13 billion oo dollar, waxayna soo dejistaan 19 billion oo dollar. Markaasi in ay helaan dekedo aad bay muhiim ugu tahay. Innagana de win-win situation weeyaano investmentigi iyo inaynu soo jiidano wixii ina maalgelisa ayay runtii u baahnay. Taasina suuq waxay ahayd mis iibin, iyo de u sheegida madaxtooyada waxaa loogu qabtay waxa weeyaan in dunida la tuso inaanu nahay wadan la maalgashan karo oo la aamini karo oo shuruucdi kosa oo ballanta ay galaan aan ka baxayn runtii. Haddaan intaa ku yaro daro, eeg imiga muddo sanad ah ayaa ay DP World sanadii waxoogay ayay DP World imiga maamulisay dekedeena. DP World iyadu waa de shirkad macaashtoona, waa shirkad private ah oo weliba ay dowladda ku xidhan tahay Imaaraadka, haddana waa shirkad macaashtoona. Sanadkaas dee waa faa'iido weyn bay ayay ka heshay dekeda berbera iyadaa maamulaysay, oo serfis badan oo la bixiyo lacagteeda iyada qaadanaysay. Marka olmos muddada way maamulaysay. Innaga maxaynu faa'iido helayna? Faa'iidada aynu helayna waxa weeye,
marka ay hadii ay bilowdo mashruucaas 420 milyan ee dollar ee maalgelinayso iyo Ethiopia oo jidka dhista een dahankaas inagu markaas ino bilaabmaysa faa'iidadii heshiisku u lahaa marka waa inaynu inaguna u diyaar garownaa inaynu heshiiska dhinacna fulino oo inu ilaalino qodobada heshiiska DBWL waxa rajaynaya in ay iyadna ka soo baxdo heshiiska wixii heshiisku gashay oo lacagta ku maalgeliso waddanka si shaqo abuur iyo dhaqaale koba Soomaalilandna uga hesho wad mahadsantihiin aad iyo aad wad mahadsantihiin arrinta Ethiopia hal minute haddaan intaanan u gudub gelin mowduuca saddexaad oo ah markii hore dad daawadayaashu maan sheegin mowduuca saddexaad ee aanu ka fargareynayno 10 daqiiqo soo socda waxa weeyaan in su'aalaha ka weydiinaya waa shirki maalintii dhaweyd ka dhacay Hargeysa ee la isugu yeeray caalamka ee Soomaaliland lagu eegayay in waxa ay qabsatay iyo waxa ay u qabyaa lagu evaluate gareeyay in arinta Ethiopia doonayaan hal daqiiqo wax ka jiraado I think in safaarada Ethiopia ee Soomaaliland fadhida oral bay ka soo saartay jawaaba oo ay leedahay in waanu iman kari weynay oo de xukuumadda cid ka socota ma iman shirki DP World iyo Soomaaliland maalintii dhaweyd dhaxweeyada ka dhacay laakiin taa macnaheedu ma aha heshiiska aanu ka baxnay mid labaad waxa meesha dhacay oo socday waxay ahayd un dhagax dhigi iyo project iyo la soo bandhigayay ee ma ahayn heshiis kale oo weyn oo kale la galayo marka khasab kuma ahayn inay obligatory ma ahayn inay timaado Ethiopia aanu ka gudubno halka qodob ku yar darsada intaan maalgashigu aha ku darso maalgashigu horta laba maalgashi Soomaaliland si ay u dhaqaalaha u kobco oo ay dadku shaqo u helaan maalgashigu muhiim buu yahay dal ahaanba haddii dekedda noqoto iyo haddii meel kasta noqoto oo moogtay maalgashiga dibadu direct foreign direct investment ku FDI-gu muhiimad gaar ah buu leeyahay dalalka laakiin inaga waxa jira mooda maadaama aan leena aqoonsanayn dal ahaan in caqabado badan aynu la kulmayno marka aynu helitaanka maalgashi dibadeed laakiin mid kala taas iyadna garab socoto maalgashiga gudaha inaynu maalgashiga gudaha dal ahaan muhiimad gaar ah siinaa muhiim ah waxaan xusuustaa 2010 markii Axmed Siinaye la doortay ganacsato waaweyn oo yihoon ku jirto inay dalka maalgashadaan maxaa kamid dahab shiil iyo ganacsato badan oo waaweyn oo doonaya inay maalgashadaan warshadii sibirka berbera runtii isqabqabsad iyo waxay dhacday in la iska hor yimaado laakiin waxaan filayay under Siraya leadership hoggaamintii Siraya waxaan filayay dadku waa kala dano dana kala duwan bay leeyihiin marka in dano hoodan inta meel uu isugu keeno haddii noqoto ganacsatada haddii noqoto dadkii deegaanka wax hoodan la suurta geliyo marka in la maalgeliyo sibirkii warshadii sibirka berbera Axmed Siraya muddadu xilka hayay in fact umay suurta gelin manay dhicin arinta uu ku guul dareystay baan aaminsanahay imigana madaxweyne Muuse tala gudban waxa weeye in maalgashiga gudaha ganacsatadeena lagu dhiirigeliyo inay maalgelin sameeyaan sida waxyaaba potentialka waxa ka mid ah warshada sibirka berbera weyn ognahay sanad walba waxay nagaga baxaa lacag badan oo malaayiin dollar ay nagaga baxdaa sibirka dibadda kasoo dejino lacagtaas weyn oo kale samaysaa sidoo kale weyn dhoofin karnaa moogtay marka madaxweyne Muuse Biixi under his leadership iyo dowladdiisaba waxaan ku dhiirigelin lahaa inay la yimaadaan vision iyo aragti dheer oo ay ku soo xirigelinayaan ganacsatadu in ay maal gashadaan gaar ahaan warshadda sibirka berbera waxaan rajaynayaa oo aan ku dhiirigelin lahaa madaxweyne Muuse Biixi in uu 4 sano soo socota 1 sano almost way imiga way u dhamaadeen 4 sano soo socota inuu culays badan saaro inuu ganacsatada ku dhiirigeliyo siday u maalgashin lahayn warshada sibirka berbera iyo warshada kale haddii suurtagal tahay laakiin muhiimadda weyn ee saaraya waxa weeye waa warshada sibirka berbera taasi waa potential waa wax la qaban karo daabshiir waa u diyaar baan filayaa ganacsadadeena kale oo dhan waa u diyaar marka wax filay in Muuse Biixi arintaas inuu aragti dheer ka yeelanayo ayaan rajaynayaa waana ku dhiirigelinayaa inuu taas sameeyo wad mahadsantahay aad iyo aad baad mahadsantihiin fuwadow shirki Hargeysa ka dhacay maalintii dhaweyd
ee isku caalamka oo dhan isugu yimid ee Soomaaliland lagu eegayay achievement-ka iyo future challenges-ka ee maxaa kasoo baxay ee muxuu ahaa nature-kiisu aanba ee nuxurkiisu horta wuxuu ahaa shir ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland soo qaban qaabisay shir la filayo inuu meelo kale ka dhacana ayaa la filayaa uu sii socdo horta waxay ahayd shirkani garnaqsi buu ahaa Soomaaliland ay u garnaaqsanaysay international community-ga 72 sannadood shan madaxweyne ay isbedelay labo doorasho oo waxaa la qabtay heegaana hal doorasho oo baarlamaan la qabtay tii baarlamaanka iminka soo socota dimuqraadiyad baynu nahay oo waxaan nahay saxaafad xore aynu leenahay dalkii waa nabadgelyo horta marka international community-ga ayaa loo garnaqsanay waxaa kasoo qayb galay 207 ajaaniba oo wadamada adduunka oo dhan ka yimid waxayna ka yimaadeen 28 wadan horta ujeeddada u badnay waxaanaanu qabsanaye maxaad adduunyadiyey noogu abaalguddeen taa markaa garnaqsi bay ahayd waxaan filayaa inay ahayd is-iibin la leeyahay war anagu reer Soomaaliland baan nahay dal jiraanu nahay waa kan shuruudihii dowladnimadoo dhan waanu samaynay runtii wadama dadkii kasoo qayb galay aad bay u soo dhaweeyeen runtii dadkii aad bay u qaateen waxaan rajaynayaa mina dhal inuu noqdo brogaraamkan oo kalena dadka la baro international community-ga la baro bal waxaynu samaysanay 72 sannadood dowladdan aynu dhisanay baarlamaanadan aynu dhisanay lacagtan aynu samaysanay ma garanaysaa iyada dimuqraadiyadda aynu nahay waa dalka keliya ee east africa shan madaxweyne isku bedeleen in ka yar 30 sannadood ma dhicin madaa wadamada jaarka aad ogtiin 4 sano qaar fadhiyaan magaraasa waana ta ugu ballimihiibsan inaynu leenahay saxaafad xora wadagtooda nin walbaaba xor weeyaan u hadlaa in freedom of speech jiro in haweenkii runtii laga siiyay inkastoo halka aynu ku yar liidano laakiin ay ka qayb galayaan doorashooyinka inaan xisbiya leenahay marka waxay ahayd adduunyadii war waana kan waxaanu qabsanay maxaad noo taageeri laadihiin maxaad noo support gareen lahayn dhibaatada jirta waa maxay intaasay ahayd oo maasatay maxmuudow su'aashaa ku diray waxaan caqabadaha Soomaaliland hor yaala waxa laga soo hadlay achievement-kii yes laakiin challenges-ka hor yaala amba ka hor iman kara waa maxay challenges aad u waaweyn ba hor yaala runtii oo u baahan in laga shaqeeyo tamar badan la geliyo shirkan runtii saaxiibada la isugu yeedhay waxaan maleynayaa inuu ahaa dardargelin iyo tamar gelin saaxiibada Soomaaliland weli in ay sii wadaan hawlgalkoodii moogtahay not only kuma fila nambarka maanta kasoo qayb galay weli uu nambar lagu diirsan karo uu yahay haddana waxaan aaminsanahay in aada loogu howlgalo in xubno muhiim ah oo magacyo waaweyn kula dunida inay kusoo biiraan tiimka waa inaanu ka shaqaynaa for example maraykanka oo kale congresska waa inaanu asxaab ku yeelanaa senateska waa inaanu asxaab ku yeelanaa waa in madaxdii hore ee maraykanka soo martay asxaab lagu yeeshaa yacni saaxiibo badan oo qiimo badan in la sameeyo weeyi mogta waa muhiimadda gaara marka hawl badan ba xagga inoo taala challengeska kale ee hor yaalla waxa weeye waxaa ka mid a kobcinta dhaqaalaha waynu ognahay maanta dhibka ugu weyn ee Soomaaliland haysta ee khatarna gelin kara jiritaankeeda number one waxa ka ah burburka deegaanka ku dhacay environmental disaster-ka challenge-ka anu waxaan aaminsanahay marka laga yimaado Soomaaliland priority-ga siiso 3 qodob number one national security-ga ammaanka qaranka oo ciidamadii iyo daryeelkoodii iyo wixii iyo cadaaladii la hagaajiyo number one taasi ammaanka qaranka number two-ga in la geliyo anu waxaan aaminsanahay deegaanka haddii deegaanku inaga baabo challenge adag oo aan laga soo waaqsan karin weeye dhibaatadiisu because nolosheena magaalada iyo nolosheena guud ahaan waxay ku tiirsan tahay waa deegaanka marka deegaanka in il gaaran loo yeesho weliba maamulka cusub ee madaxweyne Muuse Biixi inuu tamar badan iyo hawl badan uu geliyo deegaanka ayaan ka rajeynayaa qodobka saddexaadna waxa weeye dee dib u dhiska dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo waxyaabaha noocaasa moogtahay marka challenges aad u waaweyn
ayaa hor yaala Soomaaliland hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda iyo hadday noqoto siyaasadda arrimaha gudaha. Marka in mid loo qabto, sector sector loo eego, xabad xabad loo taabto, oo maskax badan la geliyo, oo dadkii uu ehelka ahaa aqoon ahaan karti ahaana in lagala tashado mar walba ay qayb ka qaataan baa la jiriya insha Allah. Waad mahadsantahay Fuad. Futureka Soomaaliland, mustaqbalka Soomaaliland ee 30 sano soo socda maxaad u malaynaysaa? Waa fiican yahay, hawl badan baa ina hor taala, laakiin aad buu fiican yahay. Waxa ay ku xidhan tahay nolosheena dambe dhowr arrimood. Number one, sida aynu u casriyeyno una sii adkayno institutioniska dowladeed aynu leenahay. Number one. Number two, sida aynu u fidino in dadkeenu ay filaan dalkan inay cadaalad ku leeyihiin oo cadaaladda aynu adkayno dalkeena. Number three, inaynu ka shaqayno nabadaynta oo dalkeenu u nabadda ku sii xoogays qof kasta oo arrin leh ama wax tabanaya waa inuu miiska nabadgelyada iyo wadahadalka soo fariistay una banaan baanu baxayaa jabhad baan samaysanayaa. Waa inayna noqon, waa inaynu u dhaqanaas dalkan la jeclo sidaynu ka wada leenahay. Ta u dambaysa waxa weeye inaynu ku kalsoonaano madaxda ay eeg dalku waa dimuqraadi. Codkeena aynu ku doorana madaxweynaha aynu doonayna madaxweyne ku-xigeenka doon baarlamankana iminka insha Allahu. Ta ugu muhiimsan waa baarlamankaasoo inaynu qabanaa. Codkii ayaynu ku hagar baxaynaa. Marka waa inaynu madaxweynayaasheena iyo hoggaanka aynu doorano si dimuqraadiya u doorano. Waa inaynu si dimuqraadiya u aaminaana oo haddii dalku madaxdiisa aan la aamini ma shaqayso. Waa in la dhiirigeliyaa oo la sameeyaa. Nolosheena 30 sano ee soo socda future-ku waa cad yahay, laakiin waxay u baahan tahay dhalinyartu inay ka qaataan meel aad u weyn, door aad u weyn, oo ay iska iloobaan cudurka waxa Soomaali la yidhaa aad u baabiye oo aqabiilka, inay taa ka maydhaan oy taxliilka cabaan, taxliil inay ka cabaan sidii Ilaahay uga maydhi lahaa cudurka qabiilka ah. Ee nin kasta oo fiican oo aqoontii ama inan kasta oo fiican oo aqoontii kanami aynu ku eegno saddex arrimood: alla ka cabsiiskan ku qiimeyno, alla ka cabsigiisa, iimaankiisa iyo dadnimadiisaba. Maxaad ku daray arrinta future-ka Soomaaliland 30 sano soo socda adoo soo koobay 2-3? Waxaan ku soo koobayaa horta lagama maarmo national plan, qorshe qaran oo 10 sano ah, 15 sano, 20 sano in la samaysto lagama maarmo. Oo iyadoo laysku keenayo bulshada inteeda waxgaradka ah, qaybaheeda kala duwan ee bulshada, iyo iyadoo dabeedna futsaar loogu sameynayo wixii 20 sano soo socda ama 10 sano soo socda la qaban lahaa. Marka national plan, qorshe guud oo qaran loogama maarmo. Haddiise ay noqoto in aanu shaqaynin habka wadatashiga, habka isqancinta, iyo in maamulka dowliga uu nadiif noqdo oo dadko dhan aan u dhaxaynin, oo la waayo equality citizenska Soomaaliland gudaheedu ay waayaan sinaansho loo wada siman yahay dowladnimada, taas waxay khatar gelin kartaa mustaqbalka jiritaanka Soomaaliland. Waanaga sheegay isku haynta ummadda iyo dowladdiiyo wuxuu la dhiso. Number two, deegaanka oo culayska la saaro. Haddii waaniga hore soo sheegno, haddii deegaanka culayska la saari waayo, laga ilaalin waayo, burbur badan baa ku socda, burburka wax lagala qaban waayo. Dadku intay miyiga ka yimaadeen magaalooyinka isku soo shubayeen, magaalooyinkiina resourceku waa yaryahay because miyigii baan ku nooleen. Marka waxaa laga yaabaa inaynu magaalooyinka gudaheed inay isku qabsano resourceki isku dilno moogtahay. Taasina waxay halis gelin kartaa ammaanka qaranka. Isku kalsoonaan, dimuqraadiyadda inu xoojino, institutionsku inu hagaajino, dowliga xisbiyada qaranka oo aynu ka dhigno xisbiyo qaran, xisbiyo qabiil inaynu ka tirtirno ayaa muhiima. Waxaad moodaa inay cagadhigatay 2016 doorashadeenni inay inagu reebtay dhib weyn oo xagga qabiilka ah. Marka waxaan rajeynayaa in xisbiyada loo sameeyo national plan sida waan aragnay Mareykanka,
musharax primary baa la galaa doorasho hoosaa la galaa moogtahay marka waynu samayn karnaa even xataa xisbiyada gudahooga inaynu reeb hoose degmooyinka inta la tago guddiye inta laysku sameeyo dabeedna halka uu ka soo baxo musharax halka uu guddoomiyihii ka odhan lahaa un anaa sameeyo anaa xisbiga musharax u ah marka balaan weyn oo guud oo aragti dheer leh ayaynu u baahannahay marka muuse biixi oo maanta ku cusub xilka madaxweyne waddanka ah waxaa rajaynaya in uu adeegsado maskaxaha bulshada bulshada reer soomaaliland waxaa ku jira aqoonyahan waaye arag iyo dad badan oo aqoon sare u leh ee hogaaminta marka waxaa rajaynaya inuu maskaxda dadka adeegsado si uu waddanka ugu hogaamiyo dariiqa saxda ah waad mahadsantihiin labadiinaba aniguna hal ra'yi oo keliya aan ku dari lahaa laba daqiiqo amba soddon daqiiqo way fiican tahay talooyinkaad soo jeedinaysaan dadkeennu dad wax qoro maaha oo wax soo burbuuskaraya waxaan ka rajaynayaa bulshada guda iyo dibadba aqoonyahan iyo cid walba inay qoraala sameeyaan proposal la qoraala ay soo qoraan oo a b c kala caddaynaya waxii ay soo bandhigayaan oo ay kusoo qoraan websaydhada ay sameeyaan think tank iyo meelo dowladda ay akhrisan karto laga hagi karo waxaynu aanu kusoo koobnayn warar iyo waxaynu meelaha ka nidhaahno aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal mar labaad waan idiin mahad celinaynaa waa anigoo zaki maaxa maxamuud gedwar hershe iyo fu-aad cabdi ismaaciil oo caawa programka somaliland u s a program ee idinka imanaya tempo afric si toosa u daadaahinayay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin intaynu hawada ku kulmi doono wiiga dambe aad iyo aad baan idiin salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh